صدح مسؤول ميدن بوكونا ماريا واحد فراد او جيريا ما جيران نمبر 2 انغو كو ادكان ديغانكينا انينو دفاعنو او انو اورن ماي غاتيمانو تگنا يبر انو تگنا تون عداله درهد ايغا لغا راعيو دماعيغه اينو حدكينا حقيجينو اينو غوميسينتي لا بارا لاينو تگنو وا قودب يدو لينو خوغ شيكتو او اينو بدا كتلونو او هرتي وحبري جيري جيري اينو نوقنو او دولكن اسا قاتو وا لبو وا صدح يدو انا بيخيه انتي كولا سوتا الى هي عقلغا كوسو دجيو اي عيدمودود اينا غلا بخان صدح ذا مسلمين بو كو دمانيا وحا فراد او ليرا هدا سومالي لان يو دول بهانتي ايو هرتي ايو فقشين باس كوسو نوقنيا او ديغانادن كدحاينيا ما جير رغا دول بهانتي اي ولي كوسي مقن لين هرغيسا ورتا تاسانو عداينيا saddexda wax ka soo haraya ma jiraan inta hadaan ka gudbo arabka waxa aad loola dhacay in aan baashi ciidankiisa kaliya anagu de siyaasi baan nahay oo xaaladan ka warhayna waa ciidankiisa iyagu askar waa amar qaataan isagu shaqsi buu yahay siyaasi baa inaga maqan 48 siyaasi baa inaga maqan oo wasiir heli oo xildhibaan leh oo agaasiyo dhijiyele oo saraakiile intaasi nin waliba uu shaqeeya nin baa wuxuu war hebel waa isla hadashaa soo dadka waa isla hadlayaan waa saraarkan dheera in aan baasheeyso unitka hubaysan buu dheeray halka soo fadhiye kuwa kale wasiirada leh ee xildhibaanada leh shaqada ay hayaan ee magaalada gudaha ka hayaan ee furfur leh ee dhibaatooyin leh baa wax walba inagaga dhamaan ciidamadeenaasi ku dhex jira oo caadaqaato dhan ayuu yeeray waxaan rabnaa inlis hebel iyo hebel iyo hebel la soo saaro oo qofkii dhul bahante iyo fiqishin aan cadeyn ee aan oranigu mabdaayay waa kala goostay Soomaaliland ilaad hebel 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 waa dil isimada taas aan ka sugeyna magacyadan anaga u soo gudbinay hadii wax ka qarsoon yihiin taasi waa inta hadaan taa ka gudbo yawarku waa dhanyahay hadal waa kii gaabanay la garto maanta waxay taagantahay maalintii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu daraawish kan ba bixiyay taleex ee koofi culkiisi iyo dulmadaba u diray booski Ismaaciil Mire iyo Daraawishta waxa ku jira garaadada booski Daraawishta idinka ku jira iyo ciidamada harti iyo fiqishinii deegaanka ku sugan warku wuxuu ku dhan yahay anagoo taleex naal jahaad taladi soo qaadnay 700 oo darwiish togantay neefdoora sayidka iyagu tuuna yiri turu ku heensaynay kiishada ay tu noo tabaday loogu tacab qaybi ilaahay ha taaban taabiye ducada loo tuuyo garaadadu ducay leeyihiin oo karaamay leeyihiin karaamadii way idin fareen saaradii iyo inkaaniyadki ciidana way idin oo dhiibeen xabada aynu gallo oo aynu dhamaystirno oo waxaan hadal ka hayaa hadalkii waan badiyay caaqil la yiraahdo Xasan Dhuutay oo ayaami halka shirku bilowday wuxuu raad darma buucayga isku haysanaa war buucayni baa isku haysanaa aruu maayirki magaaladana guri ina biixi ku qoray yahay ma hayo la sacanood ku yaala beer uu ku qoray yahay ma hayo war gurigeeyga baa isku haysanaa iyo guriyeheni 7 cashe soo socda war aynu ku kala baxna meesha wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.